jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee dalkan isu tagay Imaaraadka Carabta ayaa soo dhaweysay kooxda dulmidiid oo ka timid dalka Maraykanka. Kooxdaasi uu hoggaaminayay Suldaan Maxamed Bade iyo sidoo kalena dad aada u tiro badan oo ka mid a kooxda dulmidiid. Kooxda dulmidiid ayaa transit ku ahaanaysa magaalada Dubai ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta, iyagoo kulamo kala duwana la yeelan doona jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, iyaguna qayb ka ah dulmidiid. Barnaamijka dulmidiid ayaa noqday barnaamij ay si weyn u soo dhoweeyeen Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, waxaana barnaamijkaasi ku salaysan yahay sida dowladda hadda jirta ay uga saari lahaayeen dadka ay dulmiga ku hayaan. Dadkii goobta ka soo qayb galay oo ka yimid dalkaasi taga dalka Maraykanka ayaa waxaa ka mid ahaa Aamiin Weerar, Suldaan Maxamed Bade oo hoggaaminayay kooxda, Suldaano Faadumo Aadan Tani, Khadar Jigre, Bashiir Garaad, Siciid Cabdi Sheekh iyo Cabdinuur Aabe Jamaal Weli. Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna soo dhaweysay waxaa ka mid ahaa Maxamuud Rashiid, Maxamuud Cabdulaahi, Muxyiddiin Sheekh iyo Cabduqaadir Sheekh. munaasabadda kadib soo dhaweynta oo ay airbootka garoonka diyaaradaha ee Dubai ee kasoo degay waxaa loo galbiyey guri hoteelkii loogu talagalay, halkaasina waxaa ugu horreyn ka hadlay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida oo soo dhaweysay kooxda dulmidiid oo u socda dalka Itoobiya caasimadda Addis Ababa, kulanna ay la yeelan doonaan dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba jaaliyadda ayaa si weyn uga hadashay imaanshaha iyo waxyaabaha ay kooxda dulmidiid u socoto, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabd Maxamuud Rashiid Goday oo isagu ah gudoomiyaha jaaliyadda. Waxaan u safrayna dan khaasa maaha, waa dan caama, waa dhibaatada ummadda naga haysata, waa dhibaatada shacabka naga haysata, waa dhibaatada caruurta naga haysata. Wax kasta oo foolxun oo ummadda bin aadmiga aan munaasib ku ahayn Cabdi Maxamed Cumar uu nagu sameeyey, dir, dhac, kufsi, boob, been, xaaraan, wuxuu ninkaasi caawa la haray oo ilaahay abuurta un ka sugeyna ma jiro oo dambe, waxay annaga naga imaan lahaanba hadda taagan. Mar hadda aysaa tahay Itoobiya dastuur federaal ay leedahay, deegaankuna dastuur gaaru leeyahay, jigjiga labadii midna caawa kama shaqaynayso. Mar haddayn labadii midna ka shaqaynaynin, annagu Soomaali baan nahay inaan qabilqabil isu gacan gelinayno, yuna sabrana u qaynayno, iyana dad Itoobiyaana noqonno. Wa dastuurka Itoobiya iyo dastuurka annagu aan samaysanay uu noo shaqeeyo waa labadaasi taagan tahay. Shacabka gudaha iyo shacabka dibadda waxaan idinku baaqaynaa midnimo, dulmidiid, in lagu garab istaago, lagu taageero isbeddelka. Daalimkan meesha fadhiyana si wada jira aan khadka uga saaro, sharciga Itoobiyana aan u hakano, dhibaatada waddanka ku sameeyana aan u tusina xanuunka ay leedahay. Intaa ayaanu idinku baaqaynaa annagoo ah dulmidiid Dubai. Marka annagu waxaan u diidannahay in ilay sistamkiisa Reer Cali Yuusuf horta ma diidanin, dadku waa inay kala saaraan Reer Cali Yuusuf iyo in ilay hala kala saaro. In ilay baanu diidannahay iyo sistamka yeyda ah, gruubka yeyda ah ee usoo ku adeeganaya maaragtaye dadka naga baadirka ku samaynaysa, taasaanu diidannahay. Marka si taa aan isaga qaadno isaga iyo gruubkiisaba aan afka dhulka ugu galno waa inaan midowno. Wax ka sokeeya Soomaalinimana ma jiro. Itoobiya waa qoomiyado kala duwan, qoomiyadaha qoomiyad ka mid aynu nahay, Soomaali baynu nahay, Muslim baynu nahay. Marka inagu ul iyo dirkeed inagu ah oo aan mid ah waa in aynu iska dulqaadnaa qashinkaas maaragta ummaddi bahdilay. Marka aad iyo aad baan idin ku soo dhaweynaynaa wafdiga uu Suldaanku hoggaaminayo, waadna mahadsantihin. waxaan soo dhawaynayaa madaxda sare ee dulmidiid ee caawa Dubai noogu timiday. Waxaan leeyahay soo dhawaada jaaliyadda BBS ee Dubai joogta dhammaanteed waa dulmidiid, waa dulmidiid waaye. Marka mar waxaan leeyahay soo dhawaada. Marka labaad, dhammaanteed waxaan taagan nahaysaan cadaalad heli lahayn, horumar u heli lahayn. Quruqda Itoobiya ay sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay kooxda dulmidiid ee ka timid dalka Maraykanka oo kuna sii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya.
وعنا يكشيغين إنه يسعودان سيدي أي دولمي قددك أوغا ساري لهايين ودولة دنيا يوغي ستي شارية دا ليلس آي أدول مدين إلا إيو بروك لغيس ويسي نسود ويسي وقت قولي غالق أهان يشقوين قولي نغس وطري علينا هوا مهسنتهين وحا القبتين ولا شكر على واجب وحيني لنكم هنقا معها وحاو إنه ولتي لي أنبنا عن سفر لرسو وقلي إذن كنا أدهر كينا كسي ودين مركو حان الله هوا إلهي هنكا أجرسيو لما تري إلهي هنكا أجرسيو إن حوش النوكا أنا بلابنا دول مديد وحي أحايد إن صدح شيء ولا نغط كو هرطا عبسدين لتشبيو نكن ظالم كأي فرعون كأي عددك عبسدين مدي أو كلا أبيه إن هرت عبسيدة عن الشبينو الحمد لله وحنديه كلا عبسيدي أيدي باسند زدت بقولك بزدت إن شو وجه بطي طلبات إن عن السجع يوحي كلا دب كلا جلي ومرضوها يدلك يكفسك يتقن بدليته يدين بدليته يأخلاق حمد أبو النبري يأنتي كلا كنت عجرتي عن شرق وهكذا sad in dadka ay ka sheeyay yashaan danahooda ay ka wada hadlaan qofka uu maleeyaan inuu hoggaamin karo oo uu naxariisanayo shacabka allaah uu ka cabsanaayo dhaqankii dhaqankii diintii uu soo celinayo kaana in aanu aan doorano in ay dhamaato in aanu nahay niman Itoobiyaan ah oo xuquuqda Itoobiyaan kale kamid ah oo afar jaran integrity machine ahaan meltu abdiile iyo kala wada fariisto en loo yeeriyo nugu dhiba inama dambe dhaxin en insha Allah waxaan baan u dhameynay tii kalena way socotaa insha Allah shaqo la daba keenay inta kalena waxaan rajaynaynaa dadka Soomaali galbeed ee meesha ku nool ee dulmiga iyo dhibaatada muddo 10 sano ah uu abdiile ku hayay ee la dhigi karo intii gobolkaas uu Itoobiya hoos galay meelada kaga soo bilaabo xayla salaasi dhirkii oo reer amilaha ee tikreegi intii ayagu ay toos ku dadkay oo u maamulayeen dhamaantood labadii sano ee horeysay ayuu isku maqaba kullu waxa sameeyay 8 sano ka dambeysa dheeraad bay ku ahayd haddana wuxuu bilaabay inuu carruur yar yarayd ee u baxa ahayd ee dadku soo kacayay uu noloshoodii qayb jaro uu dhaho faal baa ii sheegay waxa uu sheegay waa faal faal iyo khuraafaad iyo mashcuudaad buu ku shaqaystaa taasoo rabaa inuu dhaqan iyo diin inooga dhigo haya dhammaantiin waxaan u mahadcelinayaa shaaliyadda duway ee DBSI shaaliyadda dulmadiid ee lagu soo dhaweysay caawa halkan aad baan idinku mahadcelinayaa marka koowaad talabaadna waxaan u dirayaa baaq shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya balanteenu waa inaynu iska dulqaadno cabdi ilay dulmigiisa qiyaamihii yaraay u haray waa inaynu rixinaa waa inaad mudaharaadaan waa inaad bannaanka usoo baxdaan wax kaloo anagu aan idin dhahda ma garanayno gudihiiba meeshan joognaan ka soo dagaalanay waan soo safarnay waxa weeyaan isla laasbe waxa weeyaan adisaba mar annaga haddaan nimid xashu way foolanaysaa lugihii bay soo jeesateedi kalaan kara waa inaad ka umulsaa marka dagaalka iyo ma aragtay mudaharaadku waa inaad bilowdaan baan idin leenahay iska dulqaad rajiim aad baan idin salaamay salaam aleykum aad baan idinku mahadcelinayaa jaaliyadda dabaay sida farxadda ku jirta nagu soo hoyseey magaalada caawa hal fariin baan lagu dirayaa shacabkii gudaha annagu waxaa ku door manihin cadaalad baan rabnaa dulmigaanu diidannahay dib u cabashadan ka soo horjeednaa isku dul noolaanshahanu diidanahay dadka aanu waxu rabnaana waa dadka gudaha ku jira ee deegaanka degan anagu mareykan baanu ka nimid dadkan halkan ay ku dhaqan yihiin abdoobay degan yihiin way shaqaystaan oo dad isku filan dadka wax loo doonaya ee shaqada loo doonayo ee sharciga inuu shaqeeyo loo doonayo ee dastuurku inuu dhaqan galan loo doonayo ee nabadgelyadooda la sugaya waa kuwa gudaha ku jira inay middaa fahmaan baa loo baahan yahay shacabku oy ka dhiidhiyaan tacdiyada lagu hayo ee dilka leh ee xadhigga leh ee magaranaysaay xilka qaadista suldaamada leh taasaanu anagu hiil iyo hooba ula taaganahay mar walba shacabka
annaga is soo dabaray annaga wadanna hawsha cid aanu magaramaysay in u daba fadhino oo nu leenahay in wax nala qabto oo magaramaysay dhaqaale ma jirto waxaanu inta u dadaalaynaa waa dadka dulman ee gudaha ku jira aan kullay samirigiisi waxa bixiyay aan gudoomiyaha gudoomiyaha xeenka dulmadiid suudaan bade oo ah qofka waqtiga hoggaaminaya ka yimid North America waxaan rabaa inaan dadka la wadaago warbixin hadda isoo gaadhay intii aan hoteelka soo degnay oo naxdin leh 11 qof oo lagu dilay busaa degmada waa qabale ka tirsan lakiida gobolka fiiq waxaana dilay sida hadda ripoortkii soo gaadhayo maxamed culmadow gruub uu hoggaaminayo oo 8 qof ahaa 7 qof oo oromo aha iyo 1 qof oo soomaali aha oo lacag $8,000 la siiyey gacan ku dhiiglayaashiina waa la qabtay sida hadda akhbaartu soo gaadhayso way xidhan yihiin dadka ay laayeenna waa dad maati aha 11 qof ayaa lagu dilay oo ay maartay nimankaasi dileen ujeedada ficilkaasina wuxuu ahaa si la isugu diro oromada iyo soomaalida dadka deriska aha oo oromo lacag la siiyey ay u layso soomaali si soomaalidu u kacdo soomaali lacag la siiyeyna ay u layso oromada si ay oromada u kacdo ficiladaas in badan baan ka degnay hadda tan hadda isoo gaadhayna waa cadeymihii horey noo soo gaadhi jiray mid ka mid aha dadkaas allah u naxariisto magacyadooda oo 11 qof la isoo tiriyey waxaa ka mid ahaa xaliima cabdulaahi jarar saara cabdulaahi jarar halkaad ka aragtaan labaduba walaalo weeyaan maryan maki cabdulaahi umayma xasan weli cabdiqaadir cabdiraxmaan axmed maxamed xasan saynab bishaar nuuriye bashiir khadar aadan saynab khadar aadan faadumo khadar aadan sidaad aragtaan waa dumar waana family weeyaan sidaad magacyada ka aragtaan waa dad dumaraha iyo caruur 11 qof ee la dilay allah u naxariisto naxariis jannaa allaha ka waraabiyo ummadda ay ka tageenna samri iimaan jabiila allaha siiyo ummadda soomaaliyeedna waan uga taxsiinaynaa dilkan wuxuu dhacaa la yidhi maalintii tayasir la dilay 2 maalin ka hor laakiin maadaama meeshaasi meel macluumaad leh aynan ahayn macluumaadkii hadda ayuuna soo gaadhay waa geeri tiiraanyo leh 11 qof oo meel lagu dilay oo weliba dumar iyo caruur ahaa oo haddana qoys ahaa ka daran haddana tahay fal xun oo dad inta lacag la siiyey la leeyahay soo dira 8 qof baa falkaa fulisay 7 waa oromo hal ninna waa soomaali ninkii soomaaliya gacan ku dhiglaha waa la qabtay galabta wuxuu diray cabdi ilay ninka fiiq haysta commissionerka oo isaga qaraabo hoose ay yihiin oo korneelka ahaa oo haysta fiiq oo joogay awbarre la joogay ayuu diray waxaana la yidhaha korneelka korneel dhaqane si uu usoo furdaa soo baxayna ama movementigana waxay iftiiminayeen oo banaanka soo dhigeen dhibaatooyinka shacabka lagu hayo markay u dulqaadan waayeen laakiin waxaan ogsoonnahay intan hadda la arko waa in yar marka loo eego ama la garab dhigo wixii hore u dhici jiray ama qarsoonaa wuxuu kaloo iyadana aan lagu qiyaasi karin dadka jeelasha ku jira dhibaatooyinka loo geysto ma aha qiyaas la cabiri kara maaha waa aad xanuun aad intaa uga badan ayaa ka jira insha allah 3 maalin kadib nin 15 sano lagu xukumay oo jeelka hadda maartay kasoo baxay oo dulmadiid ahaa oo 3 sano xukun laakiin jeelka ku jiray ayaa documentary ka diyaariyay oo la kulmi doonaa aan idinla wadaagi doonaa macluumaadka jeelka si aad maartay aad balaadhiisi sawir aad uga fahantaan waxa ka jira wixii socdaa lahaa iyo waxaan damacsannahay kolay madaxdii kala ka hadashay intaa un baan idinla wadaagayaa dulmigaas aan hadda ka hadalayna haddaynaan wada jir uga hortegin oo mas-uuliyaddaasi guud ahaan aynaa uga wada hortegin u wada qaadanin oo nin walba uu